بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل وانا اغسن داوديال كنسو دواده برنامج كاني دبك هادل وبرنامج توسا او ان كغه هادلي دونو ورر دغدغه او هاتن كييميد ودن كايثوبيا ما نغه سو غاداي خوغه ان هلينو اما ان كهلينو ودن كايثوبيا ايا شيغيا ان مغالوينكا غوبلكا احمارده اوغو واوين اي بهردار اي وليبا غوندر اي عاوا كدحين قرحيه كلا دوون ان كاستو او ان سي رسمي لو اوغين قرحيداسي اي خسارها دبتا ka dhashay. Haddana waxaa la xaqiijinayaa in qaraxyadaasi ay ka dhaceen magaalada Bahardhaar iyo waliba magaalada caasimadda oo ah gobolka Axmaarada ee Bahardhaar iyo waliba magaalada kale ee Gondar. Qaraxyadan ayaa lagu soo warramayaa markii ay dhaceen kadib in rasaas xoogan laga maqlay qaar ka mid ah xiriyaha ciidamada ee magaalada Bahardhaar, gaar ahaan ciidamada militariga oo dabcan ee magaaladaasi Bahardhaar ku leh laba xero oo waaweyn oo xerada ciidanka cirka iyo waliba xerada ciidanka qaybta galbeed ee militariga Ethiopia oo halkaas ku yaala. Ayaa la sheegayaa labadaba inay haatan rasaas xoogani ay ka socoto. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in korontadii iyo qaybihii dabku ay ka dameen magaalada Bahardhaar. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa oo dabcan warar degdeg ah waxaa ila jooga Jaamac Galad. Waxaan ka afeefanaynaa haddii maqalku mararka qaar uu yara xumaado inaad ka raalli ahaataan. Jaamac, soo dhow. Waa dhowahay saaxib Masiid. Way bal aan ka warrano wax yar dagaal qaraxyadan caawa lagu weeraray magaalooyinka Bahardhaar iyo Gondar iyo sidoo kale dagaalada halkaasi laga soo warinayo. Maxaan xukaynaa? Aad baad u mahadsantahay saaxiibkay Nuur Maxamed. Kulli waa waqti dambe ayaa lagu jiraa sida wararku ay ku soo baxeen markii hore waxaa bilowday amaba labo ilaa saldhig iyo weliba magaalada gudaheeda Bahardhaar waxaa ka dhacay qaraxyo loo malaynayo inay yihiin qaraxyo bambaanooyin kuwa gacanta laga tuuro oo kale ah. Adigu qaraxyaa ka dhacay waxay dooniba ha noqdaane laba qarax oo waaweyn iyo kadib qarax kooban oo isna gudaha magaalada ka dhacay. Waxaa ka dambeeyey weerar toos ah ama dagaal toos ah oo lagu qaaday saldhigyo ay ciidanka militariga Ethiopia ku leeyihiin magaalada Bahardhaar, gaar ahaan saldhigga qaybta galbeed ama tariska qaybta galbeed ee ciidamada militariga Ethiopia oo lagu sheegay qaar ka mid a warbaahintuna ay ku sheegeen warbaahinta Axmaaradu ay ku sheegeen shirkada dhismaha ciidamada difaaca dalka Ethiopia oo loo yaqaano MECOD wax noocaas loo yaqaano. Goobtaasi waa mid ka mid a goobaha ay dagaalka kharaari uu ka dhacay, sida weli wararka aan ku helaynana xabaddu ay ka dhacayso. Wararka qaar baa waxay sheegayaan goobtaas in dadka weerarka geystay ay gudaha u galeen, gudaheedana ay ka dagaalameen, lamana oga ilaa iyo hadda waxa ka dhacay amaba sida ay wax uga dhaceen goobtaasi. Sidoo kale saldhigga ciidamada cirka dalka Ethiopia oo isna aan ka fogeyn goobtaasi oo ah yacni garoon ay diyaaradaha ciidamada cirku isticmaalaan ayaa isagana sidoo kale uu weerarku ka dhacay oo la weeraray. Labadaasi goobood waa labada goobood ee halbowlaha ah ee laga weeraray magaalada Bahardhaar ee caasimadda dowladda deegaanka Axmaarada. Kadib weerarkaasi markii uu bilowday magaalada Bahardhaar, xabaddu way saamaysay oo meelo badan oo ka mid a magaalada ayaa waxaa ka bilowday rasaas. Lama oga rasaastaasi nooca ay tahay laakiin dadka ridaya, laakiin waxaa loo malaynayaa qayb ka mid a dadka weeraray yacni saldhigyadaasi ciidan in iyadana ay ka bilaabeen gudaha magaalada rasaasta. Kadib magaalada Bahardhaar waxaa dhacday in korontadiiba ay ka tagtay oo ay mugdi noqotay, xaaladuna ay noqotay indhafarakigelis iyo mid maxaanku idhaahdaayto aan yacni jahawareer iyo deganaansha la-aan iyo isku baxyaac iyo hubanti la-aan amni ay maaragtay soo wajahday. Sidaas daraaddeed magaalada Bahardhaar caawisnimadii caawa ilaa iyo waqti xaadirkan way holcaysay oo waxaa ka dhacayay dagaal aan la ogeyn cidda uu u dhexeeyo weerarku sida uu ku bilowday. Dadka weerarka soo qaaday waxa ay yihiin nuucay dooniba ha noqoto Bahardhaar caawa way isla kacday, dagaal culus baana ka dhacay. Dagaalkaasina ilaa iyo hadda qaybo ka mid a saldhigyada ciidanka militariga dalka Ethiopia gaar ahaan saldhigga galbeed ee la yidhaahdo MECOD ayaa uu weli ka socdaa rasaastu oo ay maaragtaayta weli wax ka socdaan. Marka
ان واحد دوني به هنقطه لبا صديق يقولها مجال هذا بحر دار أيها أه مرها وقرر وكدعي لما نأجى عدة ويرتك كوا أيهين يوم حانكو إلى هذاي ثم مش الرئيس أبا بولي إذا كويرك الجيست مش وكيمت إن مجال هذا مرك حارب جذ وحن قط ميت أن مارك في إن الدجنين أضطك واسكوا حيا عي ما مك إذا ما ذي شعب كي وحيرن بوحن غلن باعير مارتي كانتها روجنا أميلو أرديه يميل لجا أرديه على كلا جرنين إن حريدة بدن أو مرك ورباهن تو أي سميسي وأي سورج الروايين لكن وح سورج شيء إن قار كم إذا ورباهن تدجان كأحمر هذا كرهن إن إسات أو كلا إن يجو أي وركوبن أي كسو قرن بس وح شري إن ضد كسوغن جدها مجال هذا أما جبتو ريال يجو مقال صوت وبي يجو أود مارك تايتو qaabka ay wax u dhacayaan iyo sida ay wax u socdaan aan maragtay to xaqiiqtin karin balse sheegaya in bardaar ay gubanayso goobaha dagaalku uu ka socdana ay yihiin saldhigii ciidamada cirka iyo taliskii qaybta galbeed ee ciidanka military ee Ethiopia gaar ahaan arada loo yaqaan MICOT say dooniba han noqotee bardaar ee war rasmi ah lagama hayo waxa ka dhacay dhibaatooyinka ka dhalatay inta ay dhantahay cadaadeeda iyo khasaaraha ka dhashay dhinaca iyo magaalada Bandar isla goorta oo wax ka dhacay magaalada Bahar Dar dhigado ayaa iyadana sidoo kale qaraxyo ay ka dhaceen qaraxyadaasi khasaaraha ka dhashay iyo weerarka ka dambeeyay isagana waxa ka dhacay lama oga in marka meesha ugu badan ee weerarkeeda la helayay waa meesha dhigado in Bahar Dar Bahar Darna labadaas saldhig baa la weeraray labadaas saldhig ee la weeraray mid gudaha loo galay sida maarka weerarka horbacaahi ay sheegayaan oo dad hubaysan ba galay ama dadkii weerarkii ka dambeeyay waxay dooni baa noqoto in xaaladu had mudawiri in ay tahay mid aan deganeyn xog rasmi ah aan laga heli karin balse hadda soo miirsanaysa oo goob gaar ah ama maareeyay meel gaar ah ay isugu ururen dadkii weerarkii geystay waad mahadsan tahay adiga way waa mahadsan tahay jaamacu bal aan fiirino dhibaatooyinkan gobolka Axmaarada gaar ahaan caasimadda iyo magaalada kale iyadana maarta qadiimiga ee Gondar oo dabcan dhanka Axmaarada marka la yiraado magaalooyinkooda qadiimiga oo goobaha qadiimiga ah ee kamida weerarada hadda halkaas ka dhacaya maxay salka ku hayaan baa la is oran kara maadaama oo goobta lagu dirirayna aysan u dhaweyn oo Tigray iyo markan ka hadlayno Axmaaradu ay ku dirirayaan ama Itoobiya Tigray ay ku dirirayaan ay xuduuda shatay magaalooyinkii bartankii Axmaarada ay ku jiraan in magaalooyinkii ay qaraxyo ka dhacaan oo waliba weerar toosi hadana ka bilowday xariiqii ciidamada waxaan muxuu sal ku hayaa ma kooxays ababulay oo jabhada kale ayaa meesha ka dilaacay mise waa wax dagaalka xuduudda ka socda loo tiirin kara in wallahi nuro horta inagu in kama hadli karo waxa ay yihiin dadka maartay weerarka geystay iyo sababta weerarka iyo ujeedada ka dambaysa inagu midna kama hadli karo ilaa iyo haatanna si rasmi ah looga ma hadlin laakiin maamulka dawladda deegaanka Axmaarada ayaa war kooban ama war saxaafadeed kooban oo imika ay soo saareen waxa ay ku leeyihiin in maaragtay to in weerarkani uu qayb ka yahay dagaalka ka socda deegaanka Tigreega ayay maaragtay u saarinayaan waxay leeyihiin dalku waxa uu ku jiraa dagaal cadawguna waxay isku dayayaan yaani awood kaste oo ay leeyihiin inay isticmaalaan qof kasta inay weerar ka geystaan taasi marka waxay muujinaysaa in loo saarinayo dhabarka in ay Tigreegu ka dambeeyaan ama dadka weerarka soo qaadayba ay yihiin dad Tigree ah sidaas daraadeed weerarkan waxaa maragtay lagu tilmaami karaa mid qayb ka ah ama ba mid la socda ama maragtay ku xidhiirsan dagaalada ka socda magaalada deegaanka Tigreega dagaalada ka socda ayuu qayb ka yahay ayaan dhihi karaa marka iyaga u saarinaya laakiin wali si rasmi ah ugama ina hadlin waxa weerarkan uu yahay marka laga yimaado in ay leeyihiin waa dagaal kan ku jira weerarkan lagu soo qaadayna wuxuu qayb ka yahay in dagaalka ka socda deegaanka Tigreega sidaas daraadeed ma jiro wax intaas dhaafsiisan oo laga hadlay sidoo kale in Axmaaradu way midaysan tahay oo dhinac bay u wada jeedaa dagaalka ayayna hoggaaminaysaa oo ay qayb ka tahay marka in ma aaminsani ama ba maaragtay suuragal ma aha in la yiraahdo waa qayb kale oo isla Axmaarada ah oo wax abaabushay ama cadow kale oo dibadda ka yimid muhiimadda marka waxaynu dhabarka u saari karnaa in uu la xidhiidho weerarkan caawa lagu qaaday magaalooyinka deegaanka Axmaarada
qayb ka mid ah dagaalka ka socda deegaanka Tigreega aa un baa la dhihi karaa uu ugu dhowdahay marka maadaama iyagu ay hormuud yihiin maadaama ay waxa ishayaa Tigree iyo Axmaare yihiin waa suuragal in maxaan ku yiraahdaayto ciidan qorshaysan ama rag qorshaysan oo loogu talagalay meeshan in ay qaraxyo iyo dhibaato ka geystaan oo ay dagaal kale kaga furaan Axmaarada gudihii deegaankooda inuu yahay ayay u egtahay halkaa unbaa maaragtay ugu dhow laakiin ma garan karno hadda maaragtay meel kale ama cid kale oo weerar kusoo qaadi karta deegaanka Axmaarada iyaguna way midaysan yihiin oo way ka midaysan yihiin maxaan ku dhahdaayto waxa ka socda deegaanka dariska la ah ee Tigreega sidaas daraadeed muhiimaddu waxay tahay in weerarkani uu caawa dhacay dhibaato badanna ay ka dhacday qaraxyana uu ku bilowday sidii weeraradii ay geysan jireen kooxaha Soomaaliya ka dagaalama ilaa iyo haatanna khasaaraha uu geystay lama xaqiijin karo inta uu la eg yahay iyo maxaan ku yidhaahdaayto burburka hantiyeed ee ka dhashay haday dhimasho tahay sidoo kale wax laga sheegi karaa ma jiraan maamulkan Axmaarada ee iyagu hadlayna maxaa ku yidhaahdaayto hadda ay si rasmi ah u sheegeen oo khasaare ma jirto keliya waxay ku soo koobeen dalku inuu dagaal ku jiro weerarka caawa lagu soo qaaday magaalooyinkoodana uu qayb ka yahay dagaalka dalka ka socda shacabkana looga baahan yahay deegaankooda in ay ilaashadaan feytagnaan beria ay sameeyaan ay qayb ka noqdaan sugidda amniga guud ee dalka Itoobiya gaar ahaan deegaanka Axmaarada oo daris la ah deegaanka Tigreega oo ah halka ay maxaan ku yidhaahdaayto haddan colaaddu ka holcayso waay aad baa u mahadsan tahay jaamac bal aan dib ugu yar noqono arinta rasaasta lama qalaya dagaalka rasaastu magaalada Bahardhaar iyo xariyaha u dhow kaliya ka dhacaysa mise dhanka Gondarra iyadana waxba laga maqlay sida ay maaragtay inta badan goob joogayaashu sheegayaan horta Bahardhaar meesha la yahay weeyaan meesha sida rasmiga ah looga maaragtay maqlay dagaalka ama dagaalku tooska uga dhacay laakiin haddan meesha la yahay Gondar ma jirto ilaa iyo hadda xog rasmiya oo laga helay dhibaatada ka dhacday in dagaal toosi uu jiro iyo in maxaan ku yidhaahdaayta uu ku kooban yahay qaraxyo ma jirto wax aan hadda ka sheegi karno laakiin waxaa la sheegay Gondar inay qaraxyo ka dhaceen qaraxyadaasina ay dhaceen waqtigii weerarka iyo qaraxyada wada socdaahi ay ka dhaceen maxaan ku yidhaahdaayta magaalada caasimadda ah ee deegaanka Axmaarada ee Bahardhaar marka waa weerar qorshaysan waa ku talagal waana suuragal wararka qaar baana sheegaya sida Bahardhaar oo kale Gondarna in uu dagaal ka dhacay laakiin ma aha mid anagu aan xaqiijinayno oo si rasmi ah loo xaqiijinayo laakiin meesha la yidhaahdo Bahardhaar muuqaalada dadka goobjooga ah ay soo duubeen ayaa rasaastii laga dhex maqlayaa oo la isweydaarsanayo maxaan ku yidhaahdaayto oo taa iyada waa confirm way cad tahay laakiin middan kale lama xaqiijin karo inaan maaragtay ka hor dhacno oo aan wax aanaa si rasmi u hubin aan sheegnana dee suuragal nagama aha marka Gondar qaraxyaa ka dhacay wararka qaarna waxay sheegayaan in uu sida maaragtay Bahardhaar oo kale uu Gondarna dagaal toosi ka bilowday laakiin mid aan kuna maaha way aad baa san tahay jaamacu dowladda dhexe ra-iisul wasaare Abi Axmed ma ka hadashaa hadda iyadu weli qaraxyadan inkastoo hadda ay cusub yihiin ama hor leeyihiin weli horta wuu socdaa howlgalka weli wuu socdaa howlgalka weli ma soo aftarmin kolley maamulka Axmaarada unbaana ka hadlay iyagu waxa ay sheegeen inay xaaladda gacanta ku dhigeen oo ay xakameeyeen laakiin waan soo afjarnay howlgalkii muuna dhihin laakiin warar kale oo maaragtay ilo xogogaala ka soo baxay iyo goobjoogayaalba waxay sheegayaan weli in rasaastu ay dhacayso oo la isweydaarsanayo haddana argagixii iyo wixii maaragtay mashaqadii ka dhalatay weerarka iyo cabsidii iyo isku dhexyaaci meesha ay ka baxeen la kala baxay dagaalkuna uu goobo gaara maaragtaayto ama xabadu goobo gaara ay ka dhacayso gaar ahaan xerada loo yaqaano xerada mitok ama gobtan saldhigga ciidanka qaybta galbeed ee Itoobiya laga xukumo in ay isugu aroortay marka waa weerar qorshaysan buu ahaa weli lama soo afjarin ragga dagaalamaya waa rag u muuqda inay yaqaaneen maxaan ku yidhaahdaayto goobaha ay ku socdaan ama meelaha bartilmaameedkooda ah oo labada meelood xabadda ka bilaabay magaaladana mashquulin ka sameeyey say dooniba ha noqoto weli si rasmiya dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ugama ayna hadlin waanse filaynaa daqiiqadaha inagu soo foolle in ra-iisul wasaare Abi Axmed uu boggiisa Twitterka iyo boggiisa Facebook labadaba kusoo bandhigo sidii caadada ahayd wixii ka dhacay Bahardhaar
محامك الرضاي تو هالقصي إن ويرك كده عي وسببي مركا وإنه سوي إنه بإذن الجبار. واي ضد كأن داونا يا قاربا وحشيجي يعني إن ويرك ومارك تي. إذا ما قدوا ذي أبي كسرتي ذاي باللابين أرنت صورة قلمة تاي. صورة قلمة وحول بوين تعكران لكن لا يهد أنا ومحق تنكرنو ما نبيه كرنو واسداس. ورهر دعا او كسو بحينا مجلو مقالا قرحيو يحبضو اما ويرر توس او وليو ويرر حلوس اه ايا كب اللوضي قرحيو مكا ايضا ويرر لحاد لي او قداها اللوغو قلي سالديكي قيبتا ان محانكو الى هدايتو قلبين ايضا كمليتري يتوبيا يعني صورة قل انا يسلع ايضا كيهين حبضو قداها حرادا ايا كد عيسا اما اي كد عيسي او اي مارك تايتو كسعتي مصورة قلم ركي اللي هنا أيضا لكن أنا يا هورشاس يعني ولي حد يتم تيادا ما هاي نمرها تانا حد يتم ما هاي نان رحنا هو صورة قل يا صورة قل ما أهم من النوع قالوا أرادا وير أربا كان عايز سلريك بعيدا كأمريكا يدلك يدوب دا يقيلا إن مجال هذا بحر دار دولات كذا يسلريك أي في قلبات بعيدا كميلتري يدوب دا لبعض أسي جوابات أيالا ويري ميت كم إذا جدها الرجلي قال كنا جده هدوك كسر ده قال كنا ده قال فلوس أيوة أها ان هذا سيدا اي ورق شيغيان waxa suurag jeey maamulka xamaradu inay hadlaan mar hadii maamulka xamaradu ay hadleen dhahayn waan xakamaynay in hawlgalkii iyo dagaalkii magaalada dhexdeeda ka bilowday waa in sida kala warar madax banaana ay sheegayaan wari dagaalku inuu socdo laakiin uu goobo gaar ah isku tage gaar ahaan xirada ciidanka ee taliska qaybta ee galbeed ee Ethiopia uu isku tagay marka waa dareemaysa misaankii hore ee dagaalku u lahaa iyo sida hadda maxaa ku leedahay ay wax yihiin maamulkii waxay heleen fursad ay ku hadlaan waxay doonaan baa sheegane in ciidankii iyo dadkii dagaalamayeen waxay ku heleen taanis ay isku kala saaraan ama ay ku kala baxaan dagaalkuna hal waji u yeesho marka markii waxan ay soo dhamaadaan un baa laga hadli karaa dadka weerarka geystay kuwa ay yihiin meesha ay ka yimaadeen haday ciidanka ka mid yihiin haddii banaanka ka yimaadeen haddii gudaha magaalada ka yimaadeen xilligaasi ayunba wax la heli karaan laakiin hadda xaaladu waxay taagan tahay weerar qaraxyo ku bilowday oo ka socda magaalada Baxardaar ee caasimadda dawladda deegaanka Axmaarada ugu dambeyntii macquul ma tahay ama awood ma u yeelan karaan baas leedahay qoladan TPLF ayuu dagaalka kula jirtaa ee dawladda dhexe iyo Axmaaradaba in ay falal noocaas ka abaabuli karaan gudaha Axmaarada garaan caasimadda iyo magaalada kale ee Gondar aan nuro wa ha wa dagaal wuxu markii la dagaalamayna nin waluba tabartiibu talaabsanaya way isku deeyaan meelo badan weerar roob aragtay qashqashaad ama maxan ku leedahay to kharbudaad ah in ay ka geystaan saldhigyada ka durugsan goobaha iyagu ay ka dagaalamayaan in ay isticmaalaan raggi saaxiibada ah haddii horta waxa dagaalamaya waa laba military oo ciidanka military ee Ethiopia ka wada tirsan degreegu maaha ciidanka ka soo dhacay waa ciidanka military ee Ethiopia raggi xukumeeyay ee hoggaaminayay iyo ciidanka military ee Ethiopia ciidanka ka tirsanaa ee qoomiyadda degreega ka soo jeeday ayaa dhinac isugu meermay marka ciidankaasi military ah ee maxaa ku raahday toorada garab ah ee dagaalamaya kuwa xagga ka soo jeeda iyo kuwa xagga ka soo jeeda ay muujis ka qaanaan marka sargaal waliba wuxuu waxaa jirta saaxiibo oo ciidanka military ku xileeyahay oo uu wacan karo oo uu la xiriiri karo taraakiisha bugta ee ka soo jeeda qoomiyadda oromada iyo qoomiyadaha kalena way is yaqaanaan waa la xiriiri karaa kharbadaad baa la samayn karaa wax kasta la samayn karaa way waxaa jira in askar fara ku tirisa oo ka soo jeeda qoomiyadda tikneega oo aan aqbalaynin marnabana aan qaadanaynin waxa ka socda deegaanka tikreega in iyaguna ay bilaabaan waa suuragal marka in kharbudaadda dhinaca kale ee siyaasiyan maaratay bulshada loo dhexgalayo rag baa la diri karaa bulshada dhexdeeda abaabu laga sameynayaa dhaqaale la adeegsanayaa farsamooyin badan baa la adeegsanayaa saraakiisha ka soo horjeeda ciidanka militariga Ethiopia ee dhacday ka soo horjeeday waa raggii 27-ka sano hoggaaminayay militariga Ethiopia waa raggii 27-ka sano hoggaaminayay ayada nabad sugidda ee dalka Ethiopia waa kuwii 27 sano hoggaaminayay sirdoonka dalka Ethiopia waa kuwii dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka Ethiopia hoggaaminayay weeyaan marka dagaalaha iyo shirqooladoodu way badanayaan iyaguna waxa ay ku xisaabtamayaan dagaalku waa khayaano dagaalku ma aha cudud iyo anaa xoog badan iyo anaa ka badan ma aha
ayaalku waa khayaano khayaanadaasayna ku xisaabtamayaan meelo badan inay ka fuliyaan meel kasta oo ay ka fulin karaanna way ka fulinayaan marka waxay ka fulin karaan deegaanka axmaarada gudihiisa deegaanka oromada magaalada addis ababa gudaheeda gambeella bishaanguulka soomaalida meel kasta oo ay suuragal uga noqoto iyagu uma habranayaan umana tala daraysanayaan daqiiqadna dib uma dhiganayaan tallaabo kasta oo ay qaadi karaan marka abaciisanin oo weliga iyo hadhayalsanin in ay sameeyaan iskudayo fara badan oon mid iyo labo iyo saddex ahayn ama ha ka fashilmaan ama ha ku guulaystaan marka n waa khayaano dagaalku dagaalku waa dabamar iyo khayaano iyo maxaakuhadaayto dhagar iyo shirqool iyo iskahorkeen weyn haddii ciidanka dagaalamaya dhexdiisa laba eray lagu fara dhextuuro oo la kala shaki geliya waa qayb ka mid a qorshayaasha dagaalka iyo guulaha ay gaari karaan qayb kasta oo ka mida saraakiisha tigreeguna waxa weeyaan waxay qabsanaysaa qorshaheedii tii sirdoonku sirdoonka bay la xidhiidhaysaa tii boolisku booliski bay la xidhiidhaysaa tii militarigu militariga bay la xidhiidhaysaa ciidanka difaaca cirku sidoo kale qolo waliba waxay la xidhiidhaysaa qolada ay aqoonta u leedahay marka rag isyaqaanaa dagaalamaya dad isyaqaanaa iska soo horjeeda hogaamin si muddo dheer uu shaqaynayaybaa maaragtay ishaya qolo walibana tallaabada ay qaadi kartay qaadaysaa marka qoladii degnaan laga helo waxa weeyaan dee ninkii xagluha ay dabcaan xays barawdi aad baad u mahadsan tahay jaamaco waayahay daawadayaal faysal gacan ayaa su-aal dabcan ina weydiiyey odhanaysa xerada ciidanka cirka ee maaragtay aagga bahardhaar ku taalla ka mid ma tahay meelaha la weeraray xeradaasi dabcan waa qayb bay ka tahan filayaa meesha weeru ka socda haa waa labada goobood laba goobood si rasmiya loo weeraray taliska qaybta galbeed ee ciidanka dalka etoobiya ama saldhigga qaybta galbeed ee ciidanka militariga etoobiya ee loo yaqaana micod dadka qaarna ay noogu sheegeen in ay tahay shirkadda dhismaha ciidamada ma hubo oo ma kala sixi karo labadaasi laakiin goob midka ay tahay laakiin waxaa naloogu sheegay oo dad aqoon ulihi ay ku sheegeen in uu yahay taliska qaybta galbeed ee ciidanka etoobiya tan dhismaha waxaa qoray amaba baahiyey oo waa defence construction company soo qoray warbaahinta isat oo iyadu kasoo jeeda deegaankaasi axmaarada ama laga leeyahay deegaanka axmaarada gaar ahaan magaalada bahardaar marka kuwaasi oo dee meeshii iyagu ay kasoo jeedeen ah waxay ku sheegeen inay tahay shirkadda dhismaha ciidamada militariga etoobiya waxay dooniba ha ahaato labada goobood ee la weeraray waa saldhiggii ciidanka cirka dalka etoobiya iyo saldhiggii qaybta galbeed ee ciidanka ama taliska qaybta galbeed ee ciidanka militariga etoobiya waxay dooniba ha noqoto labadaas goobood baa la weeraray sidoo kale magaaladana rasaas baa ka dhacaysay laakiin sida muuqata ama bartilmaameedku ahaa labadaasi saldhig ayay ahaayeen saldhigyadana waxaa culaysku uu saaraa oo dagaalka xooggiisa uu ka dhacay micod meeshan la yidhaahdo ama micod meeshan la yidhaahdo ee saldhigta maaragtay qaybta taliska ah weeyaan meesha ay gudaheeda xabaddu ay ka dhacaysay ee muddo ay ka socotay ilaa iyo haddana lagu doodayo ama dadku ay maaragtay xogaha soo baxaya ay sheegayaan in weli ay ka socoto laakiin ay maamulkii axmaaradu sheegeen inay soo afjareen oo ay ku guuleysteen waxaan ujeeda ay xakameeyeen mayna soo afjareen say sheegeen in ay xakameeyeen xaaladda haddana gacanta lagu hayo maxaaku yidhahdaayto ayna bilaabeen baadis iyo maaragtaayto ogaansho xaqiiqda waaye aad baad umahadsan tahay jaamacow waxaa khadka ku jira si toosa muwaadin soomaaliya oo ku sugan magaalada addis ababa xarunta dalka etoobiya isagaa bal waxa xogahee ugu dambeysay iyo qaabka wuxu dhaceen inagu biirinaya inkastoo aad si buuxda u sheegtay haddana isagaan bal janis u siinaynaa inuu inala wadaago maadaama uu gudihii ku sugan yahay wixii xogahee uu ka hayaa halkaasi soo dhowow bal waxaad noo sheegtaa arrintan ka dhacday magaalooyinka bahardhaar iyo goondar waxa xog aad ka haysa iyo qaabka wax ku bilowdeen waayahay waan dhowahay waadna salaaman tihiin idinkii iyo daawadayaasha s s t v dhammaantii waan idin salaamayaa xilligii fiidkii ay ahayd ayaa magaalada goondar iyo baxdaar ay qaraxyo ma garanaysaa isku saacada lagu beegay ay ka qarxeen baxdaar baa faahfaahinteeda badan ay soo baxaysaa goondar qarax inuu dhacay ayuunbaa la sheegayaa xabado way ka dhaceen lakiin xabadaha baxdaar oo kale ma ahayn way ka yarayd marka baxardaar sida ay wax u dhaceen waxay ahayd qaraxa ugu horreeya wuxuu ka dhacay ciidanka cirka xeradooda ayuu ka dhacay
magaalada baxardaar airport keda iyo ciidanka airway waa isku meel een qaraxi labaadna wuxuu ka dhacay xerada mukur la dhaho oo magaranaysa een taliska qaybta galbeedka Ethiopia ee xarunteedii ah ayuu qaraxa labaadna ka dhacay een waxa qarax wixii ka dambeeyay rasaas ayaa ka bilaabatay ciidanka erka iyo xerada magaranaysa taliska ah wixii ka dambeeyayna magaalada dhammaanteed ayay saameysay een xabadii oo xaafad walba ka bilaabatay way marka muddi socotay saacado ayay socotay xabadu een markan dambe hadda wararka ugu dambeeyay ee magaranaysa kasoo baxaya xabadihii way yaraadeen oo si goos goos ay u dhacayaan ee oo way istaageen laakiin lagama waramo cidda ka dambeysay ma ciidankii meesha joogay oo kala jabayba ma qolo kale oo meel kasoo gashayba wax allaale wax magaranaysaa ilaa hadda xog laga haya male cidda magaranaysa hadashay ee taliyaha booliska axmaarada saxaafaddu way la xidhiidhay oo umuna jawaabin madaxweynaha waa lala xidhiidhay jawaabkamuna bixinin laakiin nin booliis ayaa wuxuu sheegay in magaranaysa dhacdadaasi ay jirto wixii faahfaahinana magaranaysa ay dowladdu dib ka soo saari doonto faahfaahin magaranaysa waxaasa dhacay iyo wax ciddaasa geysatay lama hayo laakiin dhacdadu inay dhacday muddo dheerna socotay waa mid xaqiiqa talabaad malaha sida ay iyagu laftooda ay sheegayaan TPLF in ay ka dambeysay ayay magaranaysaa ay loo badinaya oo magaranaysa saxaafaddu ay sheegaysaa marka waxaa jirta oo anugu qiyaas ahaan marka aan qiyaaso dee caqligeenu ba inoo sheegaya TPLF dhowr iyo labaatan sano ayay hogaamin ka ahayd wadanka Ethiopia kilil walba iyo degmo kasta iyo tuulo walbaba waxay ku leedahay faracyo ayay ku leedahay marka faracyaheedii farac ka mid ah inuu yahay ama ciidanka militariga ah ka mid qayb ka mid ha ahaato ama qolyo kale oo abaabushe ha ahaato lama cadin looma hayo middaas marka intaasaa magaranaysaa ilaa hadda aynu ka haynaa aad baad umahadsan tahay waayahay daawadayaal waxa uu ahaa muwaadin ku sugan gudaha Ethiopia oo dabcan nala soo xiriiray islamarkaasina noo xaqiijiyey waxa ka dhacay magaalooyinka Baxardaar iyo Gondar aad baad umahadsan tahay walaal walaal hal arrinaan rabay inaan raacsado waad ogtahay shalay miyay ahayd deegaankeena waxaa ka dhacay mudaharaadyo magaranaysaa lagu taageerayo dagaalkaas qayb ka mid ah aniga waxaan dadka deegaankeena ku nool shacabka iyo dowladda iyo ururada asxaabta aba aan kala ahaan ugu soo jeedinaya labada qaybood ee ishaysa midna shaqo kuma lihin haddaynu mililiq iyo malis u kala helinayno waa meesheeda wuxuu wataa aabi qorshihiisa uu wato waxa weeyaan xukunkii magaranaysaa halka meel laga xukumayay in uu soo celiyo axmaarana sidaasay garab ugu tahay marka axmaaro weligeedii allaheed waa la ogyahay in ay kasoo horjeeday nidaamka federalismka ah marka anigu waxaan dhihi lahaa TPLF sidaa ay Baxdaar iyo axmaarada ay faracyo ugu lahayd ayay inakaba inoogu leedahay inta aynu xagga u hanqaltaagayno amnigeenna aynu suganno dadkeena kale mabaadiida ee kale hadafka duwana aynu isu soo ururino dagaalkaas waxba inagama quseeyo Ethiopia hadday sidii ay ahaato ay federalismkeedii ay ahaato tikree qayb ka mid ah Ethiopia ayay ahaanaysaa ay colaad khaas ahaaneed inaan inaku samayno ma aha Ethiopia kaladeedu way badan yihiin axmaari iyo Soomaali baa jirta wax banaanka soo dhigay in magaranaysaa ay dhinac ka yihiin oo dagaalka ay qayb ka yihiin intii kale way ka aaminsan yihiin marka waxa weeyaan anugu tala ahaan waxaan ku bixinayaa ummaddeenna magaranaysaa kala hadafka ah Cabdi Maxamed Cumar shalay buu madaxweyne ka ahaa jigjiga dad badan baa taabacsanaa dad badan baa taageersanaa waana hadafka TPLF magaranaysaa hadda ku dagaalamayso dadkeena inaan isu ururino oon hadafkoodii isu soo waajino oo magaranaysaa masaalixdeenna iyo maxaynu yeelaa Ethiopia hadday mid noqoto sidii derbigii oo kale minkiisa Xayla Maryam maxaynu ka yeelaa hadday kala tagtana maxaynu yeelaa shaqada tikree markay ay qabsadeen Ethiopia wixii ay
irtiriyana ku go'day inaguna aan ku guweyna waxa ay ahay een xadaasanida in Soomaaliya burburtay inagoo soo qaxnay dadkii gudaha si joogay oo abaaro ku dhufteen dhibaatooyin badan ba jiray hadda fursad ayaynu haysanaa haddii Ethiopia mid ka sii ahaanayna inaga oo wanaagsan oo sharafteen iyo sumcadeena ilaashanay aynu kamid ahaano haddii Ethiopia ay kala tagtana waa fursad aan waligeen baraadinaynay aynu inaga oo cidna colaad iyo xumaan aan u qaadin oo laba cadaw oo magaranaysa isdilaya aan u kala heelinin ee inagu magaranaysa danta inaga teen ah iyo shicibkeena sidiin isugu duwan lahayn aad badu maasan tahay way waa maasan tahay walaal aad baa maasan tahay si fiican baad maaragtay u dhigtay waan rajaynayaa dadka gaadho in ay qaadan doonaan idinkana maadaama aad gudihii joogtaan waan idin rajaynaynaa inaad dadka maaragtay ku wacyigelisaan in midnimada iyo amniga soomaalida ay ilaashadaan way aad badu maasan tahay waan ku fasaxaynaa way uu maasan yahay daawadahaasi oo dabcan inala soo xiriiray kuna sugan magaalada Addisaba xogtaana inaga siiyey qaraxyadaasi dabcan Soomaalidana tala usoo jeediyey ugu dambeyn jaamac aan soo gabagabeyna barnaamijka maxaad ku soo gabagabeyn lahayd hal iyo labo niyo horta wax kale oon ku soo gabagabeynaya ma laha dadka qaar waxay weydiinayaan yani goobta ay wax ka dhaceen ama maxaa dhacay leeyahay wax kale maaha caasimada deegaanka ahmaarada iyo mid kale oo kamida magaalooyinka ugu waaweyn ama ugu qadiimsan ama ugu caansan deegaanka ahmaarada oo kala ah Baxardaar oo ah caasimada iyo Gondar oo ah gobolka waqooyi ee deegaanka ahmaarada labadaas meelood ayaa waxaa ka dhacay qaraxyo iyo weeraro ka dambeeyey oo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo hubin khasaaraha ka dhashay marka Baxardaar baa faahfaahin kooban laga helay faahfaahintaas kooban waxay sheegaysaa in laba saldhig ciidan oo mid yahay saldhigga qaybta ama saldhigga taliska qaybta galbeed ee ciidanka difaaca dalka Ethiopia iyo saldhigga ciidamada cirka oo labaduba ku yaala galbeedka magaalada Baxardaar iskana agdhow in la weeraray gudahana loo galay saldhigga qaybta galbeed ama taliska qaybta galbeed ee ciidanka dalkaas Ethiopia say dooniba ha noqoto maamulka ahmaarada hadlay waxa ay sheegeen in ay xakameeyeen arrinta arrintuna ay ku baahday markii hore magaalada oo dhan xabadana ay ka dhaceen gudaha magaalada dagaalka xoogiisana labadaas saldhig u ahaa gaar ahaan taliska qaybta uu maaragtay ahayd meesha gudaheeda lagu dagaalamay wax war ah oo intaasi dhaafsiisan oo kasoo baxay oo sheegaya khasaare iyo cidda weerarka geysatay goobta ay ka yimaadeen madibada magaalada ka yimaadeen ma gudaha ay kasoo baxeen ma ciidanka dhexdiisa ilaa iyo haatan ma jirto warar kala duwan oo maaragtay qolo waliba yacni qolba sidii iyada u muuqata unbay sheegaysaa cidda maamulka haddii marka aynu tixgelinta siino waxa ay sheegeen in dalku dagaal uu ku jiro dagaalka caawa lagu soo qaaday magaalooyinka ahmaaradana ay qayb ka yahay dagaalka ka socda dalka Ethiopia taasi oo ka dhigan in ay ku eedeynayaan kooxda TPLF amaba maamulka Tigreegu inuu soo weeraray magaalooyinka muhiimka ah ee deegaanka ahmaarada siiba magaalada Baxardaar iyo magaalada Gondar marka say dooniba ha noqotee waa Gondar iyo Baxardaar waxa la weeraray mid waa caasimada deegaanka ahmaarada midna waa caasimad heer gobol ah ama magaalo madax gobol sidaasay marka wax u dhaceen qaraxyo iyo weerar isdaba socda ayay ahaayeen cid geysatay lama hubo khasaare maaragtay ka dhashayna lama hubo maamulka ahmaaradu waxay sheegeen inay xaaladda gacanta ku hayaan ayna bilaabeen baaritaan ay maaragtay ku ogaanayaan xaqiiqda intaasi oo war saxaafadeed ay soo saareen dhinaca kale xaaladda waxaa yacni kolkii hore jahawareerkii kadib dadkii dagaalamayay in dhinac la isugu buusay oo ay dhacisu mareen ayaa maaragtay xogo madax bannaani ay sheegayaan haddana aan la sheegi karin in uu dhammaaday weerarkii iyo in uu weli socdo marka dadka gadaal nagaga soo biiray ayaa inta abdeedka asiinaya waadna mahadsan tahay waa hagaag aad iyo aad baa mahadsan tahay jaamac Galad sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa daawadayaasha qiimaha badan maaragtay sida tooska noola socda dabcan 1904 qof ayaa maaragtay si toosa noola socday waa ku mahadsantihiin daawashadiina daawadayaal intan ayaan ku joojinaynaa barnaamijka maadaama uu maaragtay uu iska ahaa update yar oo kooban oo aan kaga hadlaynay qaraxyadaasi caawa la sheegay in ay ka dhaceen magaalooyinka Baxardaar iyo Gondar ee gobolka Ahmaarada iyo weliba dagaalkaasi ka dhacay
أما لقى مغلي رصاص تحوجن مجرد بهردار هرياس أيضا طبعا كوريك سنة واحدة حرضة إذا مضى عركائية حرضة إذا مضى ميليتريا قيبتي سجل بيت وهل كاسي طبعا كوي على الرصاص لقى مغلي مقالة كوبان أو أي قرية أحماري طبعا وهل كاسي كوسين ومجرد بهردار صدو بين أي طبعا رصاص تنا قال له قد حمغلي يدو هذا سودا فيسا وان isku soo noqon doona hadii rabi qadaro wixii war ah ka soo kordha waan ku mahadsantiin daawashadiina sida wanaagsan ee barnaamijka aad ula socoteen waad idin ka mahadcelinayna jaamac iyo muwaadinka kale ku sugan gudaha iyaguna xogta ina siiyeyna waan u mahadcelinayaa tan iyo kulan dambe waa dhabka hadal oo idin la nabadgelyo